dawladda waddanka Kuwait ayaa sheegtay in Sacuudigu xuduudihiisa dhulka iyo badda u furi doono dalka Qadar, taasoo soo afjaraysa xiisadda muddada dheer ka dhex loosnayd dalka Qadar iyo dalalka khaliijka ee dariska lahaa. Talaabadan ayaa imanaysa iyadoo maanta dalka Sacuudigu ka dhacayo shirka iskaashiga golaha khaliijka. Sarkaal sare oo ka socda dalka Mareykanka ayaa sheegay in la kala siixan doono heshiis lagu soo afjarayo xiisadda ka dhex taagnay dalalkaasi. Dalalka dariska lahaa Qadar ayaa ku soo raga xayiraa 3 sano iyo bar ka hor, iyagoo ku eedeeyay inay taageerto argagixisada. Dalalka Imaaraadka Carabta, Bahrain iyo Masar ayaa la saftay Sacuudiga, iyagoo xayiraa diblomaasiyeed, mid ganacsi iyo mid safarba ku soo raga dalka Qadar. Dalka Qadar oo ah dal yar balse aad u qani ah, kuna yaala gacanka khaliijka, ayaa beeniyay inuu taageero kooxaha jihadoonka. Geesta kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warka soo saartay shirka Sacuudiga ka dhacaya, waxayna sheegtay inay soo dhaweynayso bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kuwait. Waxaa bayaankaasi lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bogaadinayso dadaalka ay dalka Kuwait uu soo bilaabay amiirka dalkaasi ee geeriyooday Sheikh Sabah Ahmed Al-Jabir. Markii uu soo ifbaxay khilaafka khaliijka, waxaa markiiba uu saameyn ku yeeshay dalalka muslimiinta iyo kuwa carabta. Waxaa bilaabmay in dalka Qadar iyo dalalka kale ee gudoomiyey ay taageero raadsadaan. Go'aankan waxa dhexdhexaad ka noqday dowladda Kuwait oo labada dhinacba u kala dab qaadaysay, balse waxaa jira dowlado badan oo Islaam iyo Carab isugu jira oo la saftay dalka Sacuudiga. Xiriirkan oo jaray ama hoos u dhigay Qadar, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligaas la filayay inay dhinac u raaci doonto, balse taasi ma ay dhicin. Shir ay yeesheen golaha wasiirada 6-dii bishii 2017 ayaa go'aan ku gaareen in muranka khaliijka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhexdhexaad ka noqon doonto, waxayna ku baaqeen in dalalka murarsan la dhexdhexaadiyo, inkastoo aysan arrinkaasi ku waafiqin qaar ka mid ah maamulka goboleedyada dalka. Gudoominta muddada 3 sano iyo barka ayaa galaafatay dhaqaalaha dalka Qadar iyo sidoo kale midnimadii gacanka. Dadka Qadar ma cafin doonaan, degdegna kuma ilaabi doonaan. Waxay u arkaan dhabarka toogasho ay ku sameysay dalalka khaliijka ee dariska lahaa, balse Imaaraadka Carabta ayaa shaki weyn ka muujiyay in Qadar ay isbeddel sameyn doonto, iyadoo Qadar ay beeninayso inay taageerto argagixisada. Waxay hadda gacan siisaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Gaza, Liibiya iyo sidoo kale meelo kale sida ururka Ikhwaanul Muslimiin oo Imaaraadku Carabtu arko inuu khatar ku yahay boqortooyadiisa. Dhanka kale, gudoominta waxay Qadar u dhaweysay cadowga Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale Iiraan. Xamsa Dalxa, telefishinka madaxa banaan, Star TV.